adeegi jiray oo ugu dhaqaali jiray ee gacan adeegdaba ay ka muuqatay oo sanduuqa ugu xiri jiray oo xaqa aadanaha iska daayay tii ilaahayba xitaa aanu bixin jirin adna haddii waddadii kale aad martid meeshaasa kuu dambaynta tawey qofka muuminka waxaa la rabaa marka xadiidkan wuxuyna barayaa qaybtan waa shuxun mutaac wuxuyna barayaa qofka muuminka inuu ogaado inay jiraan maalmo adag oo ka horreeya maalmo oo dadka oo dhan saa la isugu keeni doono meel bannaan oo dadku iyagu dhan ay wada qaawan yihiin oo mid markaa nin walbaba xubin walba oo ilaahay jidhkiisa uu ka jaray iyo tin walba jidhkiisa laga jaray iyo ciddi walba dibda usoo laaban doonto waqti waxaa la gaari doonaa dadkao dhan ay gacmo hoorsanayaan maalinkaa waxaa lagu badbaadaa shilin yar oo aan dadka u muuqan oo aad bixisay waxaa lagu badbaadaa kelimad khayr ah oo meeshii loogu talagalay aad ka tiray waxaa lagu badbaadaa hal ragco oo cid kula og aanan ogeyn marka aad tukanaysay waxaa lagu badbaadaa habeenaad bustaha ka dhex xaluulatay oo aad istaagto ilaahay subxaana wa tacala iska hor tuurtay waxaa la rabaa maalinkaa isaga ah in qofka u diyaar garoobo waxa ugu weyn ee lagu badbaadana waa maxay sadaqada la bixiyo way maxaa lihi annahaa tudfiu ghadab arab halkaa marka dardaarankaa buu ka tegeen xasan albasri haddaba maxay suxu ummadaha markii nebiga uu tilmaamay wuxuu yidhi inta dadku isdagaalayeen hadda innaga dhibka ina haysa maanta waddankayni hadduu noqon lahaa meel kale wax kale maaha nin walba wuxuu raba waxa dhanba inuu isaga gacantiisa galaan maxaa loo ordaya muxuu buuqa u jiraa maxaa kursiga la isugu haystaa maxay dadku isku dilayaan muxuu dhiigga u daadanayaa wax kale maaha aniga keliya halii daayo tii uu isagu cuni lahaa oo muuqatee ta kale ee dadka kale jeefkiisa ku jirta u muuqata nin kale kursigiisa u muuqda nin kale deegaankiisa u muuqata ayaa u muuqda intaa waa inta dhibka uu ka jiro nabigana uu tilmaamay sal alla alay wasalam shufxun mutaac haddii la gaaro in la gaari doono waqti ummaddu ay markaa u dhammaan doonto halkaa waa xadiid markaa meeshiisa lahu salaatu rabbi wasalaamu calayhim wuxuu kaloo haddana tilmaamay waxyaabaha lagu halaagsan waxaa ka mid ah hawada oo la raaco hawa waa qofka inuu halka nafsadiisu ay u janjarto inuu marka isna halkaa u janjarsado nafsadu sideedaba ma jecla khayrka ma jecla nafsadu sharkay jartay ka shaqaysaa nafsadu waxay kula dhex gooshaysaa saddex marxaladood xaaladdan hadda innagu aanu fadhinno oo meeshaan aan isugu nimid waxaa laga yaaba nafsadaydu inay saddex marxaladood marxalo iyadu ay khayr jacayl uu ka muuqdo oo mudma'inna ay tahay marxalo waxaa laga yaaba alamaara bisuu'i oo xumi inay ifartaan laga yaabo marxalo waxaa laga yaaba allawaama oo khayrkii aan ka gaariyey inay nafsadu igu canaanato ay tiraahdo war khayrkaan maxaa uma samayn weyne amaba noocan ma sharaan ku dhacay inay nafsada igu canaanato ay tiraahdo shartaan maxaa u samayn weyne xaaladaha kala duwan ee nafsada soo waajahaya qofka mu'minka waxaa la rabaa hawadiisa inuu maamuli karo walidaalika nabiga allah subxaana wa tacala markuu le ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa haddaba hawadiida ilaah laga dhigay ilaah waxaa lagu magacaabaa shay kasta ee la caabudo oo qofka uu ka dambeeyo oo mid uu ka qaato nafsaduna waxaa laga yaaba in iyada zinada ku faraysa iyada tuminimada ku faraysa iyada waxba ku faraysa halkaa marka uu qofka uu gaaray marxalad inuu nafsada ka amar qaato waa markuu ilaahay subxaana wa tacala ugu fogaanayo waxaa ii muuqda dadka meesha isugu yimid dhalinyara u badan da'yar baa u muuqan waana marxalada ugu daran ee ninka ama qofka da'yarta ah rag iyo dumarka wiilal iyo gabdhaba la raba inay indhaha furaan weyn macno ma samaynayso marka dadka la hor joogana inuu qofka salaada uu tukado markuu keligii yahay inuusan tukan macno ma samaynayso ilaahay agtiina khatar baa ka dambaysa inay gabadhu dadka hortiisana ku xijaabnaato markay keligeed ay tahana aanay xijaabnaanin marka dadka aan isu muuqan innagoo dhan baa inaan noqono dad markaa malaa'iga markaan kala maqannahay inaan shayaadiin aan noqono xali nabiga sala allahu alay wasallam fi xadiidi thawbaan wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasallam fi xadiid mashhuur wuxuu yidhi ya'tii yowma alqiyaama ama ya'tii rijaalun yowma alqiyaamati biacmaalin mithli jibaali jahanata bayaada yowma alqiyaama waxaa dhici doonta dad baa iman doona iyagoo xambaarsan acmaal aad iyo aad u tiro badan oo tirobadi waxay ka qabato buurtay bay gaarsiisanta tirobadi waxay ka qabto acmaashaas badnaanta acmaashaasu ay badan tahay waa sida buurta acmaashaas siday u qurux badan tahay waxaad moodaa buurta tihaama siday u caddaha wey salaad qurux badan oo habeen la tukaday soon tiro badan oo waqti kulul la soomay sadaqa la bixiyo iyadoo daatulyad ay aad iyo aad u adag tahay ayuu qofka la iman doonaa markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi yajcaluha allahu habaa'an manhuura waxba laga soo qaadi maayo nin saxaabada ka mid xadiidka inoo warinaya thawbaan wuxuu yihi yaa rasuula allah minoo sheegi kartaa dadka sidaas oo kale ah laga yaabay inaan inagu ka mid nahay aynan is ogeyn markaasuu nabiga sal alla alay wasalam ama inahum ikhwaanukum waa dad idinka tirsano walaalihiina wa min bani jildatikum waa dad haradkiina iyo duubkiina leh laakiin keliya farq waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun habeenkiina salaatuleyl bay tukadaan
لكن كلية دبتها يستقليها وحا ايتاي أما وحو يها دبتها يستا قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها مركي كلي قوت نقضان إلهي محارم تيس إلهي وحيابها والرابع عاقانيات تيس مركي سوك اليوبان وحي دونا بكيري ولذلك أقول ومركو قفك ونقضى دبل فيس ونقضى وإزدواجيبك ولي ماذا ولبو وجهي مركو قدران gabadha muslimada waxaa la rabaa markay reerka la joogto iyo markay iskuulka joogto iyo markay shaqada joogto aan shaqii asluubti ka muuqatay markay reerka ku dhex jirtay xijaabkii iyo quruxdii ka muuqatay inaan ka leexdo digniinka ragga waxaa la rabaa salaada markuu aabbo ku hor tukanayo iyo marka salaada loo kiciyo reerka ay u kiciyo markuu tukanayo iyo markuu keligii yahay oo dad muslimiin iyo kuwan muslimiin markuu la joogo inuu miduu yahay laakiin marka keligii aan ahana meel allah wixii pornography waan galaya blue films بنجليا فساد ودم بنجليا لكن ذلك ما كان أكجونا قميص دار بعض الحرنا هاي كوفي عب قاد مودين قفة كان ليها ملك من الملائكة من الملائكة هل كاوي هل كخطفت كجت النبي صلى الله عليه وسلم ونجده صلوات الله وسلم عليه ونجده إلى يحر ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله وما شاء قدران الضبا قضى كلاوي هاي قدران قفت الشيء عجب بينيو أما عمل كاجي بتكون توميسا ضدك أداء السم مقضى أما قول كاجي بتكون توميسا ضدك إن دليل كلية المودين ضحدارتها ولذلك واحد عن سلف هذه الأمة ما شقفك مؤمن كله قيمة وهالكاو ما شقفك مؤمن كله قيمة وهالكاو ما تهدي إليه سبحانه وتعالى حقيقة وحقيتهاي سيد الإلهي أكتس أتكتهاي أما واحد إلهي جسد أتانا بني آدم كأضا موجود محي يعني بمعنى من ضعيف هذا هاي ومده هرتي لو حكى الله زكوات ديو صار كلا الله ما صوبته كوي بيجي الله ما صوبته سيدا أتعال لقى جنب هاي إعجابك وضدك كلا وحب أكتر أنا كأهين خطرتي لما كلا وحول ليه أحد رجي صالحين تكمل وعيد ضدته وحب مشك شيء جديد فاقع يكين أهل خير هاي أو ما له مركز يسوي ما فاقع استوى أو يو وحب اللي مشك شيء جديد كدي لكن وحيد الركيبة نوعا ما وحو موجود ورضاك إنا وحدها واسقط قادمي نوعا ما من أهل خير ومن أهل صلاح فقا يرضاك إبا أفوفي يري أن إركاس أسلك لديه لكن إلهي سبحانه وتعالى سائي مدين يري مالين مالمها كمدة إلهي بقى قدم التكبير وإيه فضيحة محاي هاي ميل بانصوك لديه حمام وميل بركة ضدك أي ساعة أبو ميرتان وضمضة كلا آدو عمقه طبعا وصوك لي بركي ويسكب الحين ماشي وكلي عباد وجود جري مرفوع صوت حيصلها ومرة يعني تيسي يمد كلام ولا هين بسكوت الصلاة نكرونين دكتور يقارن على صالح مرفوع صوت حكدي أو دقائق يوانين كي ماشي الجوري فرها هي حارس كابر يقول هبلو مرة أنا اللي هي بطلة السعودية مرة مرفوع سعودي ويصير مجال هذا الكل عيالكي فايتكتر القاتل وحين فلان السارق كي توجاها كي مرة حضي كي سدانها وحيري حالتي فقاير أن كنت شوبي ونسدد غرورك إكبرك إنجليزي ألك إلهي سبحانه وتعالى كاسو كجبي وحيبا نقدم إن يريركو إبحيان مقع إن توق أهي ومرارة حظا وضدك بركود أن حظا بمعنى وامح قفك موبك وحال الربا حالا ضد إلهي سبحانه وتعالى وفقار السيو إناني فكسوني وحي أحد الصالحين وحي محان أركي هبا ويسوى الطواف كمرية ضدك اللي عليني وهبا مثلا إنكتاني اللي ريحة يبني وحيد إساقا كدب بيبور وقرشها إساقا وحان أركيد على جسر بغداد مال بغداد كمدة مال دولت كان إساقا سافو الجوبة وضوء قدية قليلا آتية دوليسة سائلا ضدك وحويدي سنة يبقى أركيد ألقوا على قريبا هي قفك مؤمن كأم إنو يسطوط بغف أو كبت إيو إسقاطات إيو فاجرتا إيو قلبوين إنتو بأني سوكرين إنو قال أضون إلهي حديث صالح إيهانا فلنفسي أضو طالح يعني فعلى نفسي لبض حالوضنا إساقي إسلام الله سبحانه وتعالى ونحن إساقي يكتر النبي قال مركب من الليل هاي سدح با وحبت بادي سدح نوال لقوها لك سما إلهي وحمد دي سنة سدح ذا لقوه بد بادي إنه نوافد آمين دا سدح ذا لقوها لك سما إلهي نقبت بادي آمين دا وجزاكم الله خيرا